السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا وناكسن ولا لا قالقة يا جنر كرقن كابك وحران دمانتين واد السلامي وحنا دين رتيني ناد لدنتهي ناد عافمات غبتان انت أكدب موضوع ما انت موضوع ذي كقدي السنة يا ذي سوق دبنية هدي على أود الإدمة هدي المرة عن تكريني مرنا أريق الراعي ما انت وحان لا سعداء ولا شي كريدي ما متكم إذا كريدة يرير يقولوا جتشوغا ما ولاشا هاد الصوكا عيا garahan wiilkaadii muuqda shaqadii shaqo oo reerka u qabto ayaan xarumaantay oo kula qabanayaa marka shaqadaasuna shaqo kale ma ahan reerka waxa uu jooga qaalin yar ama rati qaalina lama dhigi karo adiga rati dhexe oo shinjir meelaha ah ayaa reerka u jooga mar walba geel ayaa laga soo reeba reerku geel ma leh laakiin ratiga oo kaliya ayaa u jooga reeruhu waa jiraan reer kale oo familka oo geel leh laakiin reerkan hadda aan joogo geel ma lahan marka laga reebo ratiga marka ratiga maadaama xilli roob lagu jiro halaha ayuu ciirsadaa oo laga soo reebaa mar walba ama geela baadidaa inkasta markaa waa la keenaa guriga la keenaa geelasha laga soo reebaa marka maanta waaniga wiilkii la socda ratigii baan raadinaynaa ama awrkii marka waxaan kala qabsada wada arki doontaan taariikh buu nagu dhigi doonaa ratiguna wuu ka gedisan yahay awrta kale waa rati dad cuna ama awr yar wax weeye caruurtu markay yaree siday ugu ciyaari jireen aakhirki wuxuu noqday dad cun ayuu noqday ama dadka inuu marka qaar ciirsado yacni dadka xoog uma cuno laakiin marka qaar wadila arki doontaan waa awr yaroo dhib badan kugu soo jeesanaya sababtana waxa weeye waa caruurta ayaa marka u yaraa maxay tahay aada u dhibodhibay jiray sida inta badan ariga aan ku aragno orgi dadila ama wan dadilo kale marka awrtuna sidaas kale way leeyihiin dudunta ayaan ku fiirinaynaa ama ku eegaynaa waayo dudumada inta badan inkastoo dudintaas ay yartahay reemiyigu xoolaha ay ku eegtaan ama ku fiirsadaan marka anigiina waa ka dudintiibaan fuulay ama koray marka bidhaantiisi baan raadinaynaa ama meel uun inuu ka muuqdo runtii wuu tegay aada buu u fogaaday adigu muddo waxay nagu qaadatay saacad iyo bar ah soo helitaanka ratiga walaalaha inta badan isoo dhaha dhulkan geeda ma lahan dhulkan waa dhir dhexe dhul banaan lama dhigi karo dhul hawdana lama dhigi karo awrkii waan helnay ratigii wax badanaan soo soconay muuqaalka waan boobsiinay marka ratiga waa kana waxa uu leeyahay calaamadiisu nuun boodada iyo laba shiid oo surka waa calaamad marka reerku dhigtaan geedka cadaadka loo yaqaano marka laamankiisu ay maxay tahay cargadi yihiin ayuu daaqaya maasha allah marka ratigan runaantii rati caadiya ma ahan caruurta aad buu dhiba waa laiga shekeeyey haddana maanta waan u barere waxaan ihi war wax walbay tahayba waan soo arki doonaa halkaas soo maray u banay antijaabiye hadda waanu imid dabarkiiba laga furaya waxa halkaa ku xiran waa dabarkii maxay tahay dabar un baan anagu u garanayaa waxaana dadka aan fahmayn ama dadka aan weligood miyi tegin waxaa loogu xiraa xariga lugaha looga xirayaa in uusan fogaan oo waxa weeye meel dheer uusan tegin sababta isagoo sidaa uga xiran lugaha ayuu maxay tahay masaafo aada u dheer saaka keliya uu soo jaray marka muhiimadda waxay tahay geela waa la dabraa dabar haddaad maqashaan sidaa ayaa loo dabraa isaga barta xariggii dabarkiina waa anigii ka furfuraya ratigu hadda wuu ii taagan yahay inkastoo wiilkii uu garanayay uu dul taagan yahay haddana aniga wuu ii taagan yahay xariggii ayaan surka kaga xiraya hogaan baa la yirahdaa xarigga dhowr magacna wuu leeyahay marka hogaankii baan ku xiray oo wax weye qoortii aan kaga xiray laakiin waxaa haray maxay tahay in wejiga looga sii xiro xariggii surka waan ku xiranay marka waxaa haray weli wejigii ayaa haray in la keeneeyo iga xirnaa waayo lugta wuu cararaya qaalinku wuu dhib badan yahay ama ratigu wuu dhib badan yahay marka waxaa hartay in xariggii in la keeneeyo meesha wejiga keeneen ayaa la yidhaahdaa magac kalena waa la ii sheegay waan hilmaamay marka surkii waan ka xirnay laakiin keeneyntii buu diidayaa in xariggii wiilkii ayuu cunay ood u jeedaan ratigu caadi maahan aan kuri waa rati dad cuna wiilkiina waxaan kuri ku xanaaqay xabad fiir u geliyey ciyaalku eega ayaa tababara ratiga cid kale qof weyn maba doono marka ratiga runtii maanta aada buu noo dhibay keeneyntii wuu diiday xariga kale marka wejiga looga soo xiray wuu cuntamayaa xaaladdu caadi maahan aan ku yiri meel ay usoo dhawaa karto islaantu ma ahan dee ninkii ratiga garanayay yaqaanayba hadduu sidaa u geliyaanu xaggee baan joogaa halkaa waan iska istaagan waxaan siri bal horta iskaga dhexbax keeneyntu ha kuu dambaysay adigiyaa meesha lagaa qaadine marka ratigu runtii aada buu dhib badan yahay wax badan buu nala raftay hadda waxhaddaas waan u gelinay meeshii wejiga aheyd ama keeneynta loo yaqaanay xariggii labaad laakiin wuu ka baxayaa isla markiiba adinkaa u jeedaa wuu cuntamayaa ahaantii aniguna waan jeclaa maanta inaan shaqadaa dhammeeyo oo waxaan ku yiri ratiga aan soo hogaamiyo dabarka ka soo furo
لكن رتيجا وحن كل رتيل لو دوان كرما أهان سداو جدان ويلكي وحوي إنت بدن لو دريتري أما ده إلا يران تيسي سو وذي أيو سدا أقليا أنا ونا وحن كل هالكاسبان إيه يا ما فيرن يا وجه ده صور عن تمايو ولبو عباد يا مو حتى قايلين يا جيل عد كيسي مركا رتيجان والله ما قرن يا كل سدا لار ردان كل رير كان ما في ليان إني هرتان منك دوريان ويا إيشو غير وحوي إنت على هذا واشنجر أيو سدا ودق ميا وونو كوينان يا وحليش يا قرتي هرا سدا نكلا رير كلها إن سدا شكا لسك إيبي مركا حاملين يا ملا رر دانو ويل كلا ويمد ويلش وسقط تجين مر والبا أيو سدا نودي با مركا سدا أو صاد دانو وحويش يا دور ميلا دوكا عني وحكلي يكون في عيني هاي أورت مرتجان ده الكم معي ملاهان مركا مركا إنه قبس سيستم هاني وقف كحاجة حنفة فيه واحد ريم أما دبك وحركة قاضة داعو وين أم جيسن كرا سيدا كلا كمط وانيا وأورتو محيط ما وين رتجانو أو مجرن أورتو مركي ويناتو وحوي أي محلي تري أي قوقان وكلا أي دتك كتون تانا مع أياد دبو جارسيان لكن إسب ولو ويري هاي إنه دتك عنا أكلية أما وقفك وقبته أيو سمينيا رنتي أود بدن بيسكو جيين أنت صرنا كينا أنت أما حرق إن وتشي لاقة صحراء يا لامريا waa surka kaliya dadka xirto kuma raacayo mana uu doonayo inuu guriga aado geeli oo ayirsan iyo doonaya marka sidaan uu ku tagayo ku dheeraanaya guriga hada masafo dheer baan u jirnaa ilaa iyo hal saac baan soo baad goobeynay marka sidaa uu ku tagaya hadii aan guriga la keenin marka waxa dhan uu diiday waxay tahay in dib loo cilinayo ayuu ogyahay marka si walba taa ratigiisa ka dibkaas uu namarsiyay ugu dambeyntiina waa taa waa la soo hoggaamiyay oo waxaan ku yiri isagoo la soo xirxiray laakiin dib badan baa laga soo maray runtii islaanimadiya way adduunyadan joogno wixii nalo abuuray hadii aynaan ilaalin islaanimadiya way adduunyadan joogno wixii nalo abuuray hadii aynaan ilaalin islaanimadiya أود إلهي باله أمان رسولك باله أعمال الدنيا باله أبالغ ذاخرة الدنيا دار جنة وحين الأبور يهدي عينان إلى الإسلام ماديا إله انتي أدعى ذا أوامرتي سراع ذا إله لسو أخلاق ذا أما داود حيسا ودويا لنا نجوغنا وحينا رابو ريهدي عينان إلى الإسلام ماديا وي بغدين إلى هيباله بلنت يا لباجين انت بناك جوغنا بري هلو شقيستو الدنيا دار جوغنا وحين رابو ريهدي عينان إلاني نسراني ماديا وي تباو شام بلون هردا دانك توسنا إله توبت كنا تلا داين سارنا الدنيا دار ثمار جنات قفدون اي ثلوث كالليل كساحا ثقوا الهي هيستا ثوابك خير كواي الدنيا دار جوغنا وحين رابو ريحتي عينان الهي نسلان باديا جهاد نفتان كو قادنا إلهي أنجعلانا إبليس كو ينجيدا عذابنا جهين الدنيا دار جوغنا وحين رابو ريحتي عينان إلهي نسلان ماديا حرانتي وحلاشا إلهي باحذي نفتان حاكمين وحبال انتان لقارن الدنيا دار جوغنا وحين رابو ريحتي عينان إلهي نسلان ماديا خالق أنك خوفنا وخاتوم ذينا سوبي أخير خلق الله خدكم رينا الراعي الدنيا دار جوغنا وحين رابو ريحتي عينان إلهي نسلان ماديا
دين تاني إلهي باله دريغنا نوغا يالي انتي دمير إسلام لو خلاف كان كدينا الدنيا دان انجوغ نوحينا لابو ريح دينا نلاني إسلام نبادي dhigriga ki bachaba in logu dambi dafo ajri way lo diyar sho ilahay bawu daqay aduya lan jogno wehna rabu ray hadayna nilane nislani madiya runta halaysu sheego beenta halayska reebo waxaana loo ruqsayn in raadkooda ayaan la raacin way zakada xoolahaada haddii aadan haysaabin xaquu ilaada siiyey miyaadan xoo ku haysan zakada xoolahaaga haddii aadan xisaabin xaquu ilaada siiyey miyaadan xoo ku haysan way sahalyaynaanu qaadan waxba ayna sugaaye sirtiyo beenta dhaafno salaama saanu gaarno shaydaanka ayaan la raacin sharmooye khayr ma sheego shirkigiyo waswaaska shishay halaaga tuura way salaada iyo soonka waqtiga loo sameeyey haddii aan sarma seegno ilaahayowna saama way dalaaladaada raacday xaqaa daba maryaysay ilaahay kaaga diigay miyuu ku daawanaynin dalaalada aad raacday xaqaa daba maryaysay ilaahay kaaga diigay miyuu ku daawanay xaafadii aan keenay markaa geedkaas ayaa waxaan doonayaa inaan ku mashquuliyo si uu geedka u daaqo intuu geedka daaqayo ayaa waxaan rabaa markaa inaan dabro hadduu iga yeelo markaa hoggaankan aan ka furo markaa geedkiibuu daaqaya waakaa geedka waa qabsaday haddana waxaan rabaa inaan xariga ka furo runtii ratigaan rati caadiyo maan saan ii sheegay caruurta ayaa sida ugu falaadaysay markaa uu ratigu yaraa daadiisu waa shan jir ayuu wuxuu noqday dee rati aan loo soo dhawaa karin haddii meel laga taabto wuxuuba u maleeyaaba markaa in la chuqachuqeynaya ama in markaa ilmihii ku ciyaarayay markaa xarigiiba hadda ka furayaa hoggaankii markaa runtii xarigi aad buu xoog buu u xiran yahay waayo aniguna markii malaha si qaldan baan u xiray ilmuhuna saako dhan intay la dagaalamayeenoo jiidayeen buu xarigii xoog u xirmay markaa inaan ratiga iska celiyana waan rabaa iska ilaaliyo xarigiina furana waan rabaa wiilasha aan habarta u haba ii sheegan waxay dheheen habar yar iska ilaaliyo wax caadiibuu iskeekaa dhigayaa wuxuu soo dhawaanayaa markaa wuxuu iskeekaa dhigayaa si caadiya inuu kuu soo aadiyo kadibna qad buu kaa siinayaa muu ku qaniinayaa markaa waa aniga wadinkaa u jeeda ratigiid ee xarigi ka furaya dagaalamayna waan sirsirayaa waxaan leeyahay caadi iska dhig yaa xarigaa lagaa furayaa wuu cuntamayaa aniguna waxaan kuri waan iska celinayaa markaa wallaahi ratigu aada buu noo dhibay waxa kur maanta shaqaan isaga inba maana lahayn ilaa isaaka ilaayo maxay tahay saacado badan buu nagu qaatay ratiga inaan guriga keenno kadibna aan xariga ka furno waan barbaryay waxaan leeyahay niyo caadi iska dhig asxaabta youtube-ka ay ugu ceebeen gabar balaaya ka dhacdaan rabaa inaan iska dhigo waxaan maqli jiray maamaadi ahayd geel indha kuul muxuu ka kasaa yaa maamaadi reexamarka marka geel baribari muxuu ka kasaayaa oo maka garanayo aniga isku xanaajiya waxaan ku wariyaa istoosi xarigaa laga furaya maxaas la waalaysaa marka runaantii ratigii hoggaankii wuu ugu dhibay ratigu rati caadiya ma ahaan
marka dabcan dadkii geel soo ilaali jirnaa xoolo way kala duwayn geel uu kala duwan yahay qaarba hebeda ama qaarba caadiya de geel maxay tahay aan dhib lahayn oo la hoggaami karaa dabarka laga furi karaa qayb waa qayb dad cuna qayb baa xitaa dadka ku tuntaa oo waxaa jira dad badan oo markaa geel uu ku tuntay marka hadda midkan isagu afku wax ku cunaya maahana kuma tubanayo xariggii marka kore waan ka furnay xarigga ayaa aad marka ugu xiran oo hadaayadee markii aan xiray weliba iyo wiilashii marka aada u jijiiday xarigga marka waan furi waayey isagiina way la dagaalamaya waxaan ku rihi labadeena waxaan ku yidhi dagaal baan ku jirnaa marka run ahaantii iimaysu suurtagelin ugu dambeyn ma ii suurtagelin ratiga inaan xarigga ka furo marka iima suurtagelin waxaan dagaalamo dagaal badan aan galnaba runtii waan ku guuleysa waayey inaan xarigga furo xariggana xoog buu u xirnaa hadduu xarigu caadi u xirnaa lahaa mar horaan furi lahaa dabri lahaa ratiga marka iima suurtagelin aada baan uga xumahay maxay tahay ratigii isaga way la dagaalamaya iyo dee isagiio xariggii aan furmayn marku aad bay soo aadaba waxaan kuri oon baacinay xalayahay naga joogana soo aadina markaa si walboy tahay ugu dambeyn islaantii ratigii way furi weysay ama xariggii way ka furi weysay inaan dabraan dooniyay waan soo hogaamiyey waad arkayseen wiilkii baa u yimid marka wiilka xoogaa isaga laftigiisu marka hore wuu istaagay laakiin xariggii intuu la dagaalamay ratiga isaga waxaaba dhibayaba taa taabashaday waxaa ilmaha dadka faraha la soo aaday baa dhibaysa waxaan umaleya ratiga inaan la rara doonin markaa si walbo la yeelaba xariggii waa la furi waayey xariggii waxaa markaa sabab u noqday jiiditaankii maanta dhan ratiga lala dagaalamayay iyo weliba anigii waxawey aana si qaldan malaha u xiray ugu dambeyntii ratiga waan fadhiisinay markuuna dhibayna dhibay waxaan nihi naga fadhiiso dhib ayaa lagu fadhiisiyey fadhiga wuu naga ogolaaday markaa lugta laga sii xirnaya xariggana waa la jaraya xaafadii baa midi laga doonay markaa midida ayaan hogaanka ku jaraynaa xarigga lugtana waxaa looga xiray si uusan u fakan oo waxawey geelashii uu raadsanayay waayo ratigu mar walba guriga agtiisa ama meelaha lagu soo xiraya ma doonayo markaa midida ayaan ku jaraynaa xarigga waan kaga jirnay si aan u dabarno lugta ayuu ka xiran yahay kadibna waa la dabrayaa mar walba meeshii geel ka muuqda ayuu u cararayaa waa caato waxawey jidaalkii baa weli ka muuqda markaa wiilka yarka baa dabrayaa dabarka anugu waan jeclaa anugu inaan dabro oo deen ku guuleysto laakiin waan ka xumahay ratigu maaha rati la rara jiray ama rati weliba la rartay oo waxaweye loo dhawaa karo intii dhib laga soo maray waad aragteen baa umaleynayaa marka sida ayaa loo dabraa iska bartaa wiilka yarka ayaa dabraya dee dad badan baa ayagu waaweyn geela ka cabsada marka ninka yarka ayaa dabraya marka si walbaad mawdiicana intaasu ku saabsanaa maantay qeyr badan baad ii rajeynayaa likta ii saara muuqaalka markaad dhammaysataan sidoo kale subscribe-kana ii saara ratigii markii la dabray sidaas uu soconaya waa kaasa sidii waxaan ku yiri maasha allah sida gabar la gudaban soo waday marka si walbay tahaba ratigii waa kaa sida ayaa loo qabiray ama loo dabray dabar weeye tani intaa ku kulmi doona mawduuceega sidaas iyo nabaadiino.